بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوار انجينير عبدي دي سنتيفيك شانل اتوقو براتين عشرو مادوينك علمي جي حساباتكو دين حيسقليا موقال كاني وموقال غاوان انوقو تلقل ارتيد سوماليات انان اوقو سو بندقو خيب كميدا جابتر كلابات الدوكسيق ساري فخصل كافراد الدوكسيق ساري سيدان اوقنا هاي فصل كافراد الدوكسيق ساري بوغا حسابتو حوكاكوين هاي دور جابتر وحاج رقيبه جبتر اسكستا اما جبتر كست وليه قيبه يرو كريتيكال او ارده marka loo fiiriyo ku adag hadba dabtar ka qaybta adag ayaa janaalkan engineer abdi diris tv channel inta badan uu ku wargareeyaa wardada soomaaliyeed uu ka caabiya ee ciwaankan hada idin muuqda u jeedin square root of complex number wa ciwaan in badan ardayda ay weydiyeen oo channelka aanan ku jirin oo aad ay ugu baahan yihiin marka insha Allah maanta ayu ilaahay qadaray inaan soo gudbiyo fadlan ee hadii ay tahay markuu goor isoo janaalka asoo booqatay subscribe sar muqaalka la garay si ina share garee ee waxaan kala kaga hadli doonaa sidaan hore u sheegay ee muqaalkan waxaan ku hadlo kaga hadli doonaa duu ilaahay raaho casharka saddexaad ee jabtarka labaad wax la yiraahdo square roots of complex number square roots of complex number ayaan kaga hadli doonaa waxaan rabnaa marka ardayga ee markii muqaalkan uu daawado inuu awood u leeyahay inuu soo saari karo square root of complex number wili waxa ku bari doonaa laba hab hab fudud oo shortcut ah iyo hab caadi ah oo habka caadiga buugu nagu qoran ah ayaan ku bari doonaa duu ilaahay raa step by step oo sharxi doona fadlan muqaalka share gare ee channelkana subscribe sar haday aku cusub tahay like naha ka iloobin ee marka ugu horeysa waxa rabaa inta aanan gudagalin square roots of complex number inta badan ardaydeena Soomaaliyeed waxa laga yaabaa badankeena inaanan fahansanin waxa farqiga u dhaxeeyo square iyo square roots waxa rabaa marka hore inaan kala saaro farqiga u dhaxeeyo square iyo square roots square iyo square root farqigu u dhaxeeyo waa maxay waxaan ku hormaraya marka horeeyso square wax la yiraahdo square markii aan maqashid ustaad square waxa laga wadaa number ayaa la soo qaadanaya tusaale number kaas isla asiga waxa la isku dhufanayaa laba jeer number kaas markii isla asiga laba jeer la isku dhufto natiijada ka dhalata ama numberku cusub ee soo baxa waxa la yiraahdaa square waxa la yiraahdaa square tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa number labo ayaa isla asiga laba jeer isku dhufanayna 2 times 2 waxay la mid tahay 4 marka number kan labada ah ama number 2 marka laba jeer isku dhufano natiijada ah helna waxay noqotay 4 marka 4 kan ah helnay ee noo soo baxay waxa la yiraahdaa square ayaa la yiraahdaa 4 kaas ah helna waxa la yiraahdaa square ayaa la yiraahdaa marka square micnaheedu waxa waa marka numberka in isla asiga laba jeer la isku dhufto natiijada soo baxda ayaa square la dhahaa tusaale ahaan number labo kale ayaa laba jeer isku dhufanay waxa soo baxday 4 4 marka waxa waa square ka labo imma square root waa maxay square root waxa waa diba loo celinayaa su'aal waxaan la weydiinayaa tusaale ahaan sheek number markii laba jeer la isku dhufto ay ku siinayo 4 numberkaas labada jeer marka la isku dhufto 4 ku siinayo hore u sheegnay waa 2 sidaa daraadad marka labadan oo aan labada jeer isku dhufaneyno si aan u helno 4 si aan u helno waxa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa nambarkan labada jeer isku dhufaneyno si aan 4 u helno waxa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa marka 4 tu waa square of 2 labadan waa square root marka xidid iyo xidid laba jibaar ay kaliyeen laba jibaar iyo xidid laba jibaar ay kaliyeen laba jibaarku waa nambar laba jeer isku dhufanaya natiijada kasoo baxda laba jibaar ah square root waxa waay waa isla nambarkaas labada jeer isku dhufanayna ayaa square root ah tusaale kale hadii aad ku weydiiso su'aal ah waxa haystaa number 9 waxa ii sheegtaa number marka laba jeer isku dhufto 9 isiinaayo waxa ay leedahay si automatically waxa ay leedahay waa 3 times 3 sidaa daradeed nambarkan 9 ka ah waa square of 3 nambarkan 9 ka ah waxa waay waa square of 3 waa laba jibaar ka 3 marka square waa nambarkan 9 ka ah marka saddexdaas oo square-ka ku sameeynaayana waxa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa saddexdaas oo labada jeer isku dhufanayo waxa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa sumad ahaan waxa loo qoraya waxa loo qoraa sidaan loo qoraa sumad ahaan square root marka arabti sumad ahaan ina qortid sidaas aan loo qoraa saas aan loo qoraa halkaan waxa u qarsan laba u qarsan laakiin labadaas lama muujiyo labadaas waxay tilmaamaysaa square root marka sidaas aan loo qoraa sumad ahaan tusaale waxa raba 4 oo kale square root kiis ina soo saaro waxa raba su'aal waxa ku weydiiyay sheek number marka laba jeer la isku dhufto 4 ku siinayo marka aan rabo in mathematically su'aasha aku weydiyo waxaan qorayaa calaamadan oo square root ka ah 4 gelinaya ee calaamadan marka 4 ta u jeedid calaamadan mathematical symbol u jeedid oo 4 ku dhex jirto
macnaheedu waxa waa waa warka hadda afka ka weydiinayo waa tusaaladu waxa ku dhahay sheek number marka laba jeer la isku dhufto afar ku siinayo marka intaas yar oo afka ka weydiyo jumladaas mathematically waxa loo qoraa qaabkan hadda aan u qoraa loo qoraa oo hadda aan qoray qaabkaas aan loo qoraa marka isku marka la akhriyo maxaa leeyahay waxa la ha square root of 4 square root of 4 macnaheedu soo hor kugu sheeg halkan laba taalo marka la macnay waxa waa number marka laba jeer la isku dhufto afar ku siinayo number marka laba jeer la isku dhufto afar ku siinayo number kaas aan raadinaa marka automatically maxaa leena number kaas waa labo labadaas marka waa root square root waa marka this is waa farqiga u dhaxay square iyo square root marka number iskaan u dhana hadda example aan salaaha u soo qaadanayno waxa waa real numbers waa waxa rabnaa marka sidaas la mid ah complex number ka sidaas la mid ah ayagana complex number ka sidaas loo soo saari kara square root keeda iyo square keeda labadaba tusaale waxaan soo qaadanaynaa complex number ka marka la qoraayo waxa jira qaab loo qoro standard form ah complex number ka sumad ahaan waxa loo qaataa z waxay la egtahay x plus i y ayaa la egtahay this is kana dia erected wa standard form of complex number this is waxa la yiraahdaa wa standard form of complex number standard form of complex number wa habka loo qoro complex number ka marka la qoraayo habka loo qoro wa standard form of complex number habka complex number ka loo qoro wa marka sida daraadeed number kan complex number ka sida number kan afarta oo kale ama sida tusaalooyinka hadda soo qaadano kale wuxuu yeelan kara square oo isla asigii aan isku dhufan kara oo z times z ayaa la dhigi kara si loo helo z square si loo helo hadda sida u jeedid z square waxa waa square ka waa z kan isku dhufan ee labada jeerna waa square root ka waa this is kan waxa waa square ki sida hore u sheegnay kan waxa waaye waa square root ka waa z kan labada jeer isku dhufan ee waxa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa square root ayaa la yiraahdaa marka sumad ahaan sida hore kugu sheegay markii lagu weydiiyo su'aal ah sheek number markii laba jeer la isku dhufto ku siinay z square waxaa loo qori karaa mathematically sidaana loo qori karaa sidaana loo qori karaa z square meesha ah z gudaha gelinayna sababtoo ah hadda number nooma ahan sida 4 oo kale nooma ahan wuxuu noo qoran tahay 2 square oo kale noo qoran tahay qaabkaas oo kale noo qoran tahay event laakiin marka numberkan square gareen muxuu noqonaa 4 kanna sidaas oo kale waayo z square waa marka square gareeno z uu noqonaa marka saana u qoran yahay xarna marka this complex number ina xididka ka saarno muxuu noqonayaa marka rootka oo complex number kan uu leeyahay maanta ciwaankeena intaas uu ku saabsan yahay sida loo soo saaro square root of complex number oo micnaheedu tahay waa imisa number complex ah oo laba jeer marka isku dhufana z na siinayo alaam su'aalka waa kaas taasa waxaanu ah square root of complex number waxa rabnaa inaan soo saarno square root kaas complex number ku leeyahay hadaba si lagu soo saara waxa rabaa inaan iga hor dhicin si toos ah waxaan u gali doonaa example ka qaab square root ka loo soo saaro sidoo kale waxaan qaadan doonaa shortcut ama hab fudud oo markii imtixaanaadkii ku jirto aan adeegsanaysa ayaan idin bari doonaa duu ilaahay insha Allah halkaan naga daawanaysan waa Engineer Abdi Dirisan TV channel fadlan hadii ay tahay markuu goor subscribe saar like kare muqaalka like ka ilaawin like dhiirigelin ayaa noo tahay siina share gare insha Allah.